Bismillahirrahmanirrahiim. Akhyaaray kusoo dhawaada Somali Arsenal TV. Arsenal ayaa maanta u bandhigtay Benfica lacag dhan 30 milyan si ay u saxiixaan ciyaaryahanka Alex Grimaldo kaasoo dheela dhinaca bidix ee difaaca ama left back sida loo yaqaano. Sidoo kale Torreira ayaa waxay u muuqataa inuu North London joogi doono season-kan bilaabanayo kadib markii Arsenal ay ugu yeertay inuu raaco ciyaaryahanada aadi doona USA, waxaana xaqiijiyay arrintaas agentigiisa kaasoo bixinayay interview, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii kadib markii la weydiiyay xageebuu Lucas Torreira season-ka dambe ciyaaraya. Lucas Torreira wuxuu jeclaa inuu ka dheelo Serie A, balse Arsenal ayaa ugu yeereen maanta ciyaarta ay ku dheeli doonaan America, ayuu yiri, wuxuuna la training gareynayaa squad-ka maanta. Dhanka kale, Tavares ayaa isna la rajeynayaa loan inuu aado. Marseille ayaa isku dayeysa inay loan deal ku qaataan maadaama Arsenal aysan dooneynin inay gadaan xilli ciyaareedkan. Arsenal ayaa rajeyneysa sidoo kale in Tavares chance kale ay siiyaan maadaama uu wali yar yahay, talentina uu leeyahay. Juventus ayaa ka heshay Arsenal ciyaaryahankooda ugu adag xagga difaaca Gabriel Magalhaes, maadaama sida ay u muuqato De Ligt oo ah difaaca u ciyaara Juventus inuu ku biiri doono Bayern Munich, waxayna aad uga heleen Gabriel kaasoo qiimihiisu yahay 34 milyan. Laakiin Arsenal ma iibinayso haatan Gabriel, waxa ay rajeynayaan inay soo iibsadaan difaac kaliya ay u isticmaalaan kayd ahaan maadaama ay ku jiraan dib u sudhis. Sidoo kale Arsenal ayaa isku dayi doonta inay saxiixaan Maxence Lacroix oo u dhashay French una dheela Wolfsburg haddii ay Saliba hayi waayaan, kaasoo qiimihiisu yahay 18 milyan. Haddaba adiga i dhageysanayo ka Arsenal fans ahaan, player-ga jeceshahay inay Arsenal ay saxiixdo. Sidoo kale Arsenal waayahan waxay isku dayeen inay saxiixaan Tielemans, Milinkovic-Savic. Keed jeclaan lahayd inay Arsenal ay saxiixaan? Teeda kale ma jeclaan lahayd Saliba in chance la siiyo season-kan? Ilaa hadda player-ga ku qanciyay inta ay Arsenal saxiixday Gabriel, Fabio, Marquinhos. Haddiise lagu oran lahaa sheeg 2 player oo aad jeclaan lahayd Arteta inuu saxiixo, kumay ahaan lahaayeen? Waxaad inoogu sheegtaa commentiga haddii aad tahay Arsenal fans. Aad ayaad u mahadsantahay haddaad intaa ila soo gaadhay. Ha iga iloobin subscribe, like and share.